waxaan u malaynayaa hadda ku-xigeenkuuba u soo socda ra-iisul wasaare ku-xigeenku beryahanna si banyaal u ah waxaa la aasaasay ururka aabbayaasha soomaaliyeed marka annagoo dhallinyaro ah iyo gabadh baa ururkii ka tirsanayd 6,000 oo macalimiina baa la qaatay waxaa la rabaa in 6,000 oo ka shaqeeya caafimaadka la qaato oo midwives iyo kalkaaliyayaal iyo isugu jira dhakhaatiir inaynu soo dhoweyno wasiir Bashiir Maxamed Jaamac oo magacan miskiin ka ahayn wasiirku annagu darisna waa nahay oday golaha aanu ku wada jirnana waa yahay intii dawladda aan ka shaqaynayana dawladduun baan ku soo gaadhay in badan oo ka horreysana waa ku sii jiri jiray mala ilaa markii aan dhashay waa ku jiray wasiir Bashiir hadda waxaad ku ogeydeen inuu ahaa wasiirka wasiir dowladaha wasaaradda howlaha guud waxaad ogeydeen inuu ahaan jiray la taliyihii madaxweynaha waxaad ogeydeen inuu ahaa taliyihii asluubta waxaad ogeydeen inuu ahaa taliyihii nabad sugidda waxaad ogeydeen inuu ahaa taliyihii ku-xigeenkii bilayska waxaad ogtihiin inuu xildhibaan ahaa nin markaad agaasimihii guud ee wasaaradda amniga arrimaha bulshada wasiir uu ka ahaan jiray ku-xigeen guddoomiye guddiga xiriirka kubadda cagta iyo garsoore caalamiya marka waxaan u malaynayaa hadda ku-xigeenkuuba u soo socda ra-iisul wasaare ku-xigeenku beryahanna si banyaal u ah beri baa allah u naxariistay nin la oran jiray sheekh maxamed rashaad iyo odayaal soomaaliyeed ayaa waxaa la aasaasay ururka aabbayaasha soomaaliyeed marka annagoo dhallinyaro ah iyo gabadh baa ururkii ka tirsanayd ururku waa urur la rabo in dhallinyarada soomaaliyeedee dalka kanada ee ahayde istooganaysa ilaa 4 baa markaa midba midka kala dilay gang si bale ku biiraan annagoo fadhina baa gabadh baa noo timi marka oday baa wuxuu ku yidhi naarug maxaad ka soo doontay meeshan aabbayaasha ku kulmaye waxay tiri kuwii kaalintooda gabay ayaan meeshooda buuxinaya waxay ahayd gabadha ugu advocacy-ga badan ugu dadaalka badan ee jeel walba oo lagu xidho dhallinyaro soomaaliyeed dul istaagta haddii wasaaraddii markaa la yidhi waa wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka macnaheedu waxa weeye waa wasaarad howl weyn oo mugyo baaxadle ay hortaallo waa wasaarad la rabo mar haddii qarankii uu inaga jabay oo inaga burburo aynu soo kabayno mar haddii aynu qoomiyadaha adduunka la tartamayno mar haddii aynu dhaqaale iyo amni iyo arrimo bulsho ka shaqaynayno waxa la yidhi haanigun bay ka tolantaaye waa in horta qoyska la soo fadhiisiiyo marka wasaaradda maadaama xaji aad barmaasan tahay maadaama wasaaradda aynu xusnay miisaanka ay leedahay waajibaadka laga sugayo iyo howlaha u yaalla mala hadda wixii dowlad looga baahnaaba Bashiir garbihiisay saaran yihiin hadda 6,000 oo macalimiina baa la qaatay waxaa la rabaa in 6,000 oo ka shaqeeya caafimaadka la qaato oo midwives iyo kalkaaliyayaal iyo isugu jira dhakhaatiir aragtidaasoo dhan iyo baahida ay caruurtu qabaan ay haweenku qabaan ee ay dadka inta nugul yaynaan kaloo ilaawin wasaaraddani waxay mas-uul ka tahay dadka nugul dadka mataqaanaaye baahiyaha gaarkaa qaba hawl weyn ya dadka dowladnimadana inta u baahanay waa inta nugul aragtiyahaas waanu kugu garabgelaynaa firfircooni baanu kugu ognahay waayaragnimoaanu kugu ognahay aqoon baanu kugu ognahay abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada